magaalada garoowe ayaa waxaa ka furmay tababar looga hadlayo hanaanka federaalka sida soomaaliya oo kale. wariyaheena cabdifataax cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan magaalada garoowe nooga soo diray. shirweynaha looga hadlayo fahamka hanaanka federaalka ee soomaaliya qaadatay sanadkii 2004 ayaa waxaa soo qaban qaabiyay dhalinyarada gobolka Nugaal ee mudan oo kaashanaya hay'adda Care. waxaana ka soo qayb galay wasiirro xubne ka socday gudiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, saraakiil ka socotay hay'adda Care, aqoonyahanno iyo xubno laga soo kala xulay gobollada iyo degmooyinka Puntland sidii ay uga doodi lahaayeen qaabka ay Soomaaliya ku heli lahayd dastuur iyo hanaan federaal oo ku habboon. gudoomiyaha dalada dhalinyarada mudan Maxamed Muuse Maxamed oo uga horeyn ka hadlay furitaanka shirkani ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ku dhaliyay inay shirkani soo agaasimaan. Saala socotaaliin dalku maadaama yahay dal federaali ah, isla markaasna qaybtiisu badan ay tahay dhalinyaro, waxaa muhiim noqotay in dadyooga Soomaaliyeed dayaa walba ay ku nool yihiin in warbixiyada kooban mar walba laga siiyo wuxuu yahay federaalku iyo sababta keentay in dadkani qaataan nidaamka federaaliga ah iyo sida ay dadka ugu dhaqmi karaan nidaam federaaliga maadaama dowlado kala duwan ay isdul saaran ee dalku yeelanayo. marka sidaa darteed anagoo kaashanayna Care International isla markaasna dhaqaale ay ku bixinayso iyada, waxay noqotay inaan agaasino kulamo isdaba socda oo ka hadlaya arrimaha federaalka iyo arrimaha dastuurka ee dastuurka qabyo qoraalka ee dowladda federaalka. muhiimaduna tahay nambarkii tu fara badan dhalinyarada ah in wax badan ay ka ogaadaan waxay tahay xaquuqdooda, inay wax badan ka ogaadaan mas-uuliyadda iyaga saaran ee dalka ka saaran, inay ogaadaan nidaamka dowladaha kala sarsareeya ee ugu hooseysa dowladda hoose ee dowladda state level ama heer abyaan xubnaha dowladda ka dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ee federaaliga ah. wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Puntland Cabdiraxmaan Filibiin waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo shirkani una muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed. dhalinyarada waa soo dhaweynayaa mudan iyo dhalinyarada kale iyo dabayaanba inay maaragtay runtii ka qayb qaataan. waana dhiirigelinaynaa waxyaalaha muhiimka u ah ka qaybgalka siyaasadda barashada miisan runtii dhinac walba waa soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay. laakiinse waxaan runtii aan rabaa inaan noodi halka bixiyo oo ah Cali uu taabtay mandate-ka wasaaradu waa kala leeyihiin runtii. wasaaradu waliba mandate bay leedahay. mandate-ka wasaaradaha ayaan lagu ciyaarin oo maaragtay faragelin yaan ku samayn. waa sax in dhalinyarada la baro, dadku u baahan yihiin in la barto. Care waa hay'ad caalami ah oo maaragtay ka shaqeysa, laakiinse mandate-ka iyo shaqadooyin kale kale waa in la ilaaliyaa. wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo horumarinta reer guuraaga ee Puntland Cabdulaahi Qoobtiro oo hadal ka jeediyay shirka waxa uu sharaxaad ka bixiyay waxa uu yahay federaalku iyo qababka loogu dhaqmo. federaalismku barnaamij go'an oo meel yaalla oo la yiraahdo waka federaalism ma jiro, laakiin ummad waliba qaabka iyada ugu heshiisa federaalismka ayaa dowladdoodu noqotaay. tusaale ahaan, annaga hadda dowladahaina ku xeeran oo saddexda ah Jabuuti dowlad baa ka jirta, dowladdaas waxay leedahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Cabdirasaaq Shire Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ayaa si rasmiya u furay shirkani oo socon doona labada maalmood ee nagu soo aadan. kulley shaqada iyo shaqaaluhu iyo dhalinyarada iyo sportigu, dhalinyaradu xaq waxay noogu leeyihiin inaanu ku qareenno, in aanu isku dayno, in aanu dabada ka riixino oo aanu maskaxdooda toojino. cabdifataax cabdulaahi kalasan tv garoowe.